kumusaraga deegaanka aw diingle ee gobolka bay iyo wali basaas oo kale kumusaraga gobolka bay umar ali umar balash jobataata ka tirsan dowlad goboleedka koonfur urse soomaaliya yamay bagiyo geeka boqodana dadkii maalantii shalay qarxagay ka dhig deegaanka aw diingle ee gobolka bay walaa ka deereen kumusaraga gobolka iyo kumusaraga deegaanka aw diingle yamay badeeq beese iyo anjeeyna dadkaas oo dhibaatooyada saameeyay isla markaas ay tiina bokaang oo ka jiraan isbitaalka gobolka bay oo ka yaala beledka kambaydhaba ee xarunta ku meel deerka ee maamulka koonfur urse soomaaliya may basi wada jar ay oo la hadalayna warbaahinta markii boqoshadii ha dhamaaysteen may banaan koreenti meela sooti ku duwahay agaasimaa iyo tati ibrahim oo ay jubataa ka tirsan dowlad goboleedka koonfur urse soomaaliya markaas deetan jir ah oo isagana markaas uu kamid ah dadka dhaawacyada ka soo gaaray waxaana u yar ee gabar yar oo iyada markaas deetan jir ah oo iyada markaas inay kamid tahay dadka dhaawac halkaas ka soo gaaray dhaawacyada gudoomiye iyo xilliban sida hadda aad u jeedaan isbitaalka wax allaale wuxuu ka qaban karaa ayuu ka qabtay oo taxaadarkan hadda aad u jeedaan maynu mahadnaqaanay markii ugu horeyta ilaahay subxaanahu watacaala inay soo dadgeliyeen inuu geedka booqashada ku deegna isbitaalka guud ee gobolka bay isbitaalka oo shalay iga shaalay dadko dhaawaxa ka deereen qarax kadhay awdiina runtii weli arad eeriyada kuma dhibaatadaas inaga ku dheeli weli arad ilaahay ugarsadaan qaraxagaas ka dhamatay inay aradadagelatuuso ilaahay ku waraabi intii dhaawaca deeqiyata geeku ha booqanin ilaahay may warsadaan inay caafimaad dib iga sii maamarkii ugu horeykii oo aradaada dhibaato noocan oo kale ee bulshada soomaaliyeed kooxda argagixi sida al-shabaab iyo aradaad indiijilayan ma-e xaqiiqatan waliba aradaada warsadaane ama insheegane ummadda soomaaliyeed meel kasta iyo xubin ini hal meel la hankatiyo sida dadka dhibaatadan kahaya ummadda insha allahu geedka waliba booqasho qoynaysiisin baa dhagaysan dadka shalay isbitaalka laadeerta dhaawacyadiyo midmidna uu noqon kormeer mid carag weli mahadgaaray ardeeda intaanka geediyaan guddoomiyaha awdiin oo xaqiiqatan qaraxagaasay markii meelo ku dhay ardeeda gurmad usadii baaburo ama deri usha oo weliba xaaladaasay markii wala dhihaayeen wataa inta suganayne safar nocay usha ardeeda gargaarkaas usuuga isbitaalka lahageysay markii isbitaalka lahageysayna waybu ardeeda wali helan gurmadkii caafimaad lagu talagalay kuugu dukaanga mise dhaawaca deer yaa isbitaalka ku haleen dhakhaatiirta isbitaalka guud iyo agaasimaha isbitaalka waliba lana ardeeyada maalsantay agaasima shaqada wanaagsan isin bulshada aan haytaan sinkamaha nagaana haddii una ina qayba kumida maamulka koonfur galbeed markii insha allahu wali rajeeyana ini caafimaad degdega ilaahay suubi wali ardeeda haka dhawaayo doona mise ardeeda ku wareejiyay basaas oo kale meelaa sooti gebagabadii ku hadalayna kumasaaraga deegaanka aw diingle ee gobolka bay ibraahim maxamed nuur kalaay iyo weli basaas oo kale kumasaaraga gobolka bay cumar cali cumar balash cadowga wax yeelay ha ka dhibaatay deegaanka aw diingle dhibaatada hangajeysaday iyo inuu haboqan oo xaaladii o ka sugan inuu ogaano xanuunka la qiibsana iyo waa meel la raa isbitaalka geed kambobani xanuunkani la qiibsani aragni ilaa shan qofood oo dhaawac eh iyo wax deerta isbitaalka oday siiyey tunjar eh iyo gabar yaro siiyeed jar eh intaan dhexayda dadka daadiyoonka kalenaan dhexayta iyo waa gobolkan meel la raa shalay la hageysay inuuna ogaano xaaladiio iyo isbitaalka dadaalkii suubiyo una ogaano markhaati ku nagan iyo waa koyni qof oo mayla raayiso haddii intuwa lanku qobdo korna haddii jaroon arrintiis waa lanku qobad ma ilaahay ma haddii saha horan in sheegay hatana ka nagay guulon aha reer koonfur galbeed gaar ahaan reer gobolka bay in isbitaalka gobolka bay ka filanaaday dhammaantiyo ee dhaawacyadii ha deerin aani haan ku horreeyan una daraad inta qoyanay oo adowga dhibaatadan hajeysadii berdaalana saas oo kale inka filanaadeen ma ii muuqata markuu isbitaal kale wallangaado oo dhaawac isbitaalka kiidaan ku nooga inay jaro doono ilaah idii shay nooc kasto ay dhaawacga iyo burburka qofka hadeeri isbitaalka weyn baydaba gobolka bay may diyaarangayaan inuwalku qobadan mayna nii muuqatay shaqadiiyo qobadeen iyo quruxdiiya dadkii walan gargaari walalan gobadi eedieedaan anka faraxsana mayna mahadiya laha ilaahay ku soko agaasimaha guud
أو صاحب كيني لروج عبد الفتاح دكتور عبد الفتاح وده دال بدن كبير هاي عن تي هذا هي دمان هي هذا هي وده خاطير تي شغالها أثبت الكوين قبل كباي qara xagishalay ka dhig deegaanka awdiing la ee gobolka bay dadka ku deereen yamay ba eta tohati oo ka wada hayaan isla markaas soo jeedina iliyo iyo eta toed and faila yaago shaqala isbitaalka maamulka isbitaalka gobolka ba hatiyo wadan dardargelin badan oo la ka dabeeyo dadka soo dhibaataysan xasan wariyow daawud xasan sheelare warteelka arlaadi beledka baydhawa